madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guulaabi Xuseen ayaa magacaabay golaha wasiirada cusub, kuwaas oo ka kooban 81 xubnood oo isugu jirto wasiiro, wasiiro ku-xigeeno, iyo wasiiro dowliyaal. Afhayeenka maamulka Hirshabeelle Daawuud Xaaji Cirro ayaa magacaabista golaha wasiirada waxa uu u akhriyay warbaahinta. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladda Hirshabeelle, xafiiska madaxweynaha caawa oo taariikhdu ay tahay 31 Luulyo 2022, magacaabista golaha wasiirada. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawi Xuseen markuu arkay qodobada 51 iyo 56 ee dastuurka ku meelgaarka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda dowladda Hirshabeelle, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabista golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle, madaxweynuhu wuxuu magacaabay xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda dowladda Hirshabeelle. 1. Mudane Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. 2. Mudane Maxamuud Wabar Xasan, xubnaha wasiir ku-xigeenada. Mudane Axmed Bariise Xaydar, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. 2. Mudane Sakariyo Suleymaan Maxamed, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. 3. Mudane Liibaan Cabdiraxmaan Cali, wasaaradda amniga gudaha. 3. Mudane Cabdixamiid Maxamed Cali, wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ah. 5. Mudane Cumar Maxamed Cumar, wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. 6. Mudane Maxamed Bashiir Qaasim, wasaaradda beeraha iyo waraabka. 7. Mudane Ibraahim Cabdikariim Cusmaan Guduudow, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. 8. Mudane Abuukar Xasan Abuukar, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. 9. Mudane Shucayb Xasan Maxamed, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. 10. Marwa Xaliima Cali Saciid, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. 11. Mudane Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa, wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska. 12. Mudane Maxamed Axmed Cumar Libi, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. 13. Mudane Maxamed Yuusuf Culow, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. 14. Mudane Axmed Sheekh Cali, wasaaradda arrimaha dastuurka iyo federaalka. 15. Mudane Ibraahim Sheekh Saalax Cumar, wasaaradda howlaha guud iyo dibuliska. 16. Mudane Aadan Cabdi Faarax Kala Dare, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. 17. Mudane Maxamed Cali Xuseen Geel Suge, wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta. 18. Mudane Cabdulqaadir Faarax Shootaale, wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada. 19. Mudane Cabdulaahi Maxamed Xaaji, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. 20. Mudane Xasan Cali Cabdulaahi, wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaq. 21. Mudane Maxamed Digaale Cabdulaahi, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. 22. Mudane Cabdulatiif Maxamuud Xaaji, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. 23. Mudane Axmed Saney Maxamed, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. 24. Mudane Cusmaan Cabdulaahi Dhowre, wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. 25. Marwa Sacdiye Cumar Xaaji Dhafe, wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. 26. Mudane Cabdikariim Maxamed Deeriye, wasaaradda batroolka iyo macdanta. 27. Mudane Axmed Muxyiddiin Jiinow, wasaaradda hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka. Haddaba magacaabistan xubnaha golaha wasiirada waxay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaabi Xuseen waa uu saxiixay oo sidaas. Golaha wasiirada cusub ayaa u badan xildhibaanada maamulka Hirshabeelle, taas oo meesha ka saarayso in diidmo ay kala hor yimaadaan magacaabista uu sameeyey madaxweyne Cali Guudlaabi Xuseen. Dhowaan ayaana la filayaa in la horgeeyo baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle si ay u ansixiyaan. Raaga Xasan Cumar, warbaahinta Goobjoog, Jawhar.